qissada inamaan tahay waxay ku saabsan tahay nin faqiir ahaa laakiin isku helay xoolo badan, gani noqday iyo kibar qurxan. Haddaba ninkaas yuu yahay, siduuna ku helay labadaas arrin oo aadka u qiimaha badan? فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ولجكتن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمعة والبئيو قصة عصر قصة دينا ما أنت وحالو بتسي سدح ميلا انجليني فيسبوك يوتيوب انستغرام فيسبوك يوتيوب حبتين سيا لو بتي انستغرام بيو بتين لكن نمبر هذا مركي اللي اسكت داري لكلا قيبي سيا نمبر وان نقطة سيدا درتيد ما أنت قصة دينا وحيوكو ساسوان تهي سي نين فقير أها نقضي مليونير iyo gabar qurxan helay. Walaalayaal, qisadan waa qiso xaqiiqa. Waxay ka dhacday New York. Sheekh Maxamed Xasaan, daaciga Masriga ah la wada yaqaano, ayaa ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi waxaa jiri jiray shaab nin dhalinyaro oo Maqribi ah, Moroccan ah ayaa jiray, maasha Allah, nin taqiyu ahaa, waa jeclaa masaajidka markuu yimaado, nin sujuudiisa iyo uuhintiisa iyo taqwa ka muuqatay ahayd aadan u jeclaa. Safar dambe markaan ku noqday masaajidkii waa ka waayey, waxaan ku dhahay hebel aaway ma u jeedeeyey maxaa dhacay. markaasi waxay dhaheen hebel qisadiisa ma maqlin miya, maya dan aan kuu sheegnayna dhegaysaa, lagu yiri sheekh. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo elevatorka raacaya, waxaa la soo fuushiyey hal gabar iyo laba nin kalaa la soo fuuleen. Markay si elevatorka saaneen, xoo dhexda markuu maray, labadii nin waa degeen, halkii gabar iyo asiga elevatorka ku wada hiray. Gabadhii waxay bilowday marka inay ka baqdo ninkan, waa taqaana media dadka muslimiinta uu ka cabsisiiya, iyo gabar oo qurxan oo xoolo lahoo kaleed elevator ninku suaadaal, muhim way baqday. Gabadh iyadoo cabsanays muxuu kugu samayn doonaa, isdhahayso way yaabtay, ninkan korba uma soo fiirin wayaba. Ilaa marka dameesha u dambeysa markii la gaaray, waxay ku tiri su-aalaan ku weydiiyo, waxay tiri intaa meesha isla soo saarnay hal mar kor imaadan soo fiirinin, maxaa dhacay, ma qof xun ma ahay, maxay ii soo fiiri weysay? Dadka markaan waddada maraya qof walba saas uu ii soo fiiriyaa, laakiin adigana hal mar ima soo fiirin, sababta maxay tahay? markaasuu wuxuu ugu jawaabay, diinteyda ii diideyso inaan ku soo fiiriyo, aniga qof muslina ahay gabar ajnabi inaan fiiriyane iima bannaano. markaasi waxay ku tiri yaa bawaaba, diinta ku diideyso inaad gabar soo fiirisid teewaaye? markaasu wuxuu ku yidhi diinteyda waa diinta islaamka ah. markaasi waxay ku tiri maxaad ka baqaysaa oo ii soo fiirinaynin? markaasu wuxuu ku yidhi ilaahaan ka baqa, cadaabtiisaan ka baqa, maadaam uu igu yiri gabar ajnebi ha fiirinin, xaraamay kaa tahay, ma fiirinay, lana cadaabkiisaan ka baqa. markaasi haddana waxay ku tiri diintiina maxay idin amraysaa? markaasu wuxuu ku yiri ina allaha ya'muru bilcadli walixsaani waiitaa'i dhi lqurba wayanhaa cani lfaxshaa'i waalmunkari waalbagi. markaasi waxay ku tiri hadalkaa sheegaysid maxaa waay? markaasu wuxuu ku yiri waa aayad ku jirto kitaabka Ilaahay, nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam lagu soo dejiyey, nebiyu raxma, nebiyu lhuda lagu soo dejiyey. markaasi waxay tiri adduunkii dhanba wanaagiisii iyo wixii xumaay layska reebi lahaabo kelmadana ku soo aruurisay. markaasu wuxuu ku yiri waa kalaamu lxakiim, hadalkii Ilaahay waaye. meesha u dambeysuu soo gaaray, markuu rabay inuu degay, waxay ku tiri isug maana dhammaynin hadalkii inaan kula hadlaan rabaaye, way la soo degtay. markay la soo degtay kadib, waxay ku tiri waxaan rabaa diintan kuu diideysa gabar inaad fiirisid, inaad igaga sheekaysid. markaasuu bilaabay inuu diinta islaamka aga sheekeeyo. almuhim gabadha diinta islaamka way cajibisay. markaasi waxay ku tiri maqal, gabar waxaa ah milyoneera ahay, xoolo badanaan leeyahay, kumanaana ii shaqayso, shirikooyinaan leeyahay, kambaniya waaweynaan leeyahay, ee mi u guursanaysaa? ninkii wuxuu ugu jawaabay maya, kuma guursanaayi, la-anna muslimad ma tihid. maacina u bannaan tahay qofka muslimka gabar ahle kitaab hadday tahay, muxsana hadday tahay, inuu guursa u bannaan tahay, laakiin wuxuu ku yiri maya, la-anna muslim ma tihid, gabar muslima rabaa inaan guursado. markaasi waxay ku tiri waayahay, diintiina haddaan raba inaan galo maxaan samaynaa? markaasi wuxuu ku yiri soo qabayso masaajidka imaaw, imaamkan kuu geyna, shahaadad wuu kuu qabanaa. gabadhii isla marka gurigeedii aaday way soo qabaysatay, masaajidkii imaatay, imaamkiiyaa loo keenay, shahaadadaa loo qabtay.
markii shahaadada qaadatay ay muslim noqotay, kadib waxay tiri ninkaana rabaa inaa igu dartid imaamka sidii ayuu ugu nikaaxay Khaalid ninkii la dhahay gabadha ugu nikaaxay yarkii Marookiyaanka ahaa uu ku guursaday gabadha. Isla habeenkii markuu nikaaxa dhacay, warqaday soo qaaday wax allaale waxay haysatay bangi ugu jiray ama shirikaad ahaa magaciisay ku qortay. Waxay tiri, naftaydan kugu aaminay anuu ku aqoonin, hadda oo aan ku bartay diintaada bartay, miyaa xoolahayga kaala bakhiila sidii iyo xoolaheeda dhan magaciisa ugu qortay. Allahu akbar. Ninkan fiiri faqiirnimo ilaa xoolo badan iyo gabar qurxan muxuu ku helay? Waa ka jawaabeyna waxayna ka mid tahay faa'iidooyinka aan ka qaadanayna qisadan. Adigana waxaa lagaa rabaa intaa ka faa'iidaysatay inaa soo qortid insha allah khayr allah ku siiya. Faa'iidada koowaad, allah subxaanahu watacaala hadduu wax ku amro khayrkaaga ku jiro. qofka muslimka waxaa la amray inuusan gabar ajnabi fiirinin. ilaahay subxaanahu watacaala suuratu nuur wuxuu ku yiri, qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim, dadka mu'miniinta u sheeg muxammadow sala allahu aleyh wasalam inay indhahooda hoos u raariciyaan gabdhaha indhaha aysan ku mudin. gabdhahana sidoo kale la dhah, waqul lilmu'minaati iyagana yaqduda min absaarihin, xikmaa ku jirta anaga ma ogin, laakiin qofkii ilaahay amarkiisa raaco, waajibkuu amray sameeyo, khayr uusan filanaynin iyo meel uusan filanaynin ayuu aga imaanaa. faa'iidada labaad, man taraka shay'an lillaah cawadahu allahu khayran min, qof hadduu ilaahay wax dartiisa aga tago, ilaahay wuxuu ka tegay wax ka khayr badan ugu bedela. example, ninkan fiiri gabadha inuu fiiriyo qurxan hal mar uu fiiriyo, maxaa ka faa'iiday su-aasha isweydiinta mudan? waa fiiris waxaa tiri, waaw maasha allah gabadhan waa qurxantaa tiri, maxaa ka dambeeyo? waa aragtay wejigeeda, indhaheeda, korkeeda, xabadkeeda aragtay, maxaa ka faa'iiday? waxba 5 minute dembi a ku gashay. waxa ugu xunay kugu sameynaysa waxa waa qalbigaaga inay ku dhagto maalmo dembi a ku gashay, maskaxdaada ku wareegto, kadib maadan guursanin waxna ma helin, dembi unbaa gashay. sidaa darteed dembiga iyo waxyaalaha xuna xataa hadday naftaada ku amarto, ilaahay dartiisa aga tag. remember, ilaahay wax ka fiican uu kugu bedelahay. faa'iidada saddexaad, adduunkan wixii laguu qori waa helaysa. dadka meelaha xaraamka ka shaqaynaayo u shaqaynaayo inay xoolo aruuriyaan, waxaad xasuusataa nebi maxamed sallallahu calayhi wasalam xadiidkiisa saxiixa dheeraa uu yidhi, qofkiin caloosha hooyadiisa markuu ku jiray 120 maalmood markuu jiray ayaa marag lasoo diray, 4 waxaa la amray inuu qoro: cumrigiisa, ajashiisa, iyo wax camalkiisa, iyo shaqi mise saciid. waxuu helaayo waa loo qoray. risqigaaga marka meeshaa lagu qoray waxaa helaysid. hadduu ilaahay kugu talagalay inaad heshid 100 kun, 1 milyan, wallaahi ka badan ma helaysid. ama xalaalka aruuri ama xaraamka abuuri, bal waxaa laga yaabaa khayr kuu soo socday xaraam aa gashay liajligeeda inay kaa hor istaagto, sida nebi maxamed sallallahu aleyhi wasalam inoogu sheegay. faa'iidada afraad, kun daaciya diinta islaamka dadka gaarsii, diinta islaamka dadka ugu yar, wanaagga diinta islaamka aga sheekey. wallaahi qofkii diinta islaamka dhegaysto, qalbigiisana ku dhegaysto, uqsimu billaah meelan diinta islaamka ahayn ma galaayo. diinta islaamku waa diin kasoo degtay min alxakiimi alcaliim, kasoo degtay. og waxaan u baahannahay diinta noogu sheegay, og waxa na dhibaayo naga mamnuucay, annaga waxba ma ogin, wax walba waxaan rabnaa inaan samaysano, wax walba waxaan rabnaa saa annaga u rabna inay u dhacdo. laakiin ilaahay subxaanahu watacaala asiga og, xakiim waaye, caliim waaye, waxa annagu ogyeenuu ogyahay. wacasaa an takrahuu shay'an wahuwa khayru lakum wacasaa an tuxibuu shay'an wahuwa sharu lakum wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. faa'iidada shanaad, gabadhaa guursanaysid iska fiiri. ninkan wuu dhihi karay haye waa ku guursanaa, ahli kitaab waa inuu yidhaah wuu guursan karay. waxaa kaloo la mid ah ninaa wuxuu arkaa gabar qurxan, xijaab fiican ma wadato, wuxuu leeyahay markaa oon guursado ay soo xijaabinaysaa, xijaabkan kala hadlaa. berri waxaa arkay asigoo iyada raaco xijaabka iska ninkii wadaadkaa inuu faraha ka qaaday,
gabar adigoo intaadan guursan haddii kuu soo hagaagi weysay markaa guursad kadib wallaahi kuuma soo hagaagayso. Waxaa kaloo la mid ah gabadha ninay guursanaysa balwaduu leeyahay ama dii kale wax ma tukado, wuxuu leeyay markaa isguursadana fiicnaana, markii isguursada meeshuu kasii wadaa. Markaasi waxay ku leedahay waxaa iga ballan qaaday inaad fiicnaanaysid adigoo banaanka joogtid oo qurxaan uu ku rabo hadduu kuu sameyn waayey maruu ku helay kuuma sameynaayo. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay intaadan gelin waxaaga inaad caddaysatid. Faa'iidada lixaad iyo tan toddobaad sideedaad sagaalaad tobanaad intaa wadi kartid wad adigaa lagaa rabay, bakhiil ha noqonin. Waxaa lagaa mid inaad soo qortid ay dad kale ka faa'iidaystaan. Jazaakum allahu khayran, baaraka allah fiikum, walaalihiina kale usii gudbiya. Waa inoo jimcada soo socota iyo qiso cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.